si gooni ah waxaan uga mahadcelinaa xildhibaanada ka shaqeeyey fadhigan quruxda badan inay qadadan ku sameeyaan, iyo wasiirada xildhibaanada kale oo meelaha fogfog ka wada imaadeen si dowladnimada galmudugay u tusaan in galmudugay ay tahay galmudug ballaaran oo dadka galmudug dhulkeeda deganna u wada siman yihiin. Meel walbana ay wasiirada tegi doonaan, micnaheeda ma aha haddii wasiirada ay gobol tagaan inay gobolkaas keliya ku ekaanayaan, laakiin adeega wasiiradaba magacaaba ama xildhibaanadaba gobol kasta inay tagaan ay ka warqabaan baahida goboladan ay ogaadaan ee muhiimadda socodkaana. Kaasuu bilow ahaa maadaama madaxweynihii dowladda kusoo hormareen gobollo kalena waa la tegi doonaa haddii ilaahidmo. Sidoo kale waxaa aad ugu faraxsanahay in dhaqankii oo gobolkan mudug ama galmudug uu isbeddel badan ku socdo iyo tadawur. Mar haddii galmudug aan ka maqlaysid beero iyo in wax laga dhoofinayo waxa ku tusay xitaa in wax badan isbeddel ah uu socdo, ay ka mid tahay dhanka nabadda. Su-aadda u sheegay ganacsada daacadna, mar walba beeraha aragtiin eerooyinkaas nabad badana kusoo socoto, sababta waxaa jira waxa la dhaho wefielin ay isticmaalaan dadka beeraleyda ah, dareen annaga la dhaho. Marka dareenkaas wuxuu gooni u yahay dadka meelaha dhulka magaalooyinka ku fog ama beeraha, waxay dhahaan meesha annaga dadka qaar ciddooda ama qabiilka ay sheegaan ay waxay haddaanahay beeraleyda buulamaraar ah masaas haddaanahay reewaabiri haddaana reewardhiigilay magacaas sheegaan. Marka waxuu ku tusaya wax lahaansho ah in wax lagu leeyahay ay sheegayaan. Marka iyadana waa bogaadinayna, waa dhiirgelinayna annagana galmudug ahaan, anagoo ka hadlayo magacii kan kaleba wasiiradana aga dambeeyaan. Laakiin maadaama beeraha ay qayb badan ay quseyn doonto, waxaan ku dadaalaynaa wax walba oo lagu caawin karo beeraleydaas iyo wixii alla wixii laga qaban karo dadaal ah.